barnaamijyada waa tan dawadayaal war wixii laga soo gaaray habeenkan caawa dalka iyo adduunaha bismillaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat qodobada ugu darkaroon warkeenna habeenkan caawa gaadhida shakana waxaa ka mid ah horyaalka qaran ee kubadda cagta jabuuti ayaa ka furay maanta gelinkii dambe garoonka weyn ee xaji guuleed ee ku yaala caasimadda jabuuti wasiirka ganacsiga ee dalka mudane rifqi cabdulqaadir baamakrama ayaa maanta diiday fadhi ku saabsan horo socodka mashruuca dhismaha warshadda sibirka ee ka dhisaya magaalada caalisabiix dagaalo xoog leh ayaa maanta ka dhacay mar kale caasimadda muqdisho ee dalka soomaaliya xogeeyaha arrimaha dibadda waddanka maraykanka condoleezza rice ayaa booqasho ku tagtay waddanka turkiga intaas si daawadayaal waa qodobadii warka haatanna u diyaargarowda warkii oo faahfaahsan warkii dalka horyaalka qaran ee kubadda cagta ee jabuuti ayaa gelinkii dambe ee maanta ka bilaabmay garoonka weyn ee xaji guuleed ee ku yaala caasimadda jabuuti ciyaarta loo yaqaano super cubka oo dhex martay kooxda sideed kolaas oo ka horugu guulaysatay horyaalka kubadda cagta iyo kooxda ku ciyaarta magaca shirkadda guryaha ac ugu guulaysatay koobka 22-aadka juwan afrutaankii horyaalkani waxaa guddoomilayay maanta wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha ee dalka mudane xasan faarax magil waxaana u jeeday guddoomiyaha guddiga kubadda cagta xuseen fadul nabar iyo mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha waxaana lagu bilaabay socod ay ku mareen halkaasi dhammaan kooxaha kala duwan ee ka ciyaara heerarka kala duwan ee koobka ama horyaalka qaran ee kubadda cagta ee jabuuti ciyaartaasi waxaa daawanayay dad tiro badan oo iyagu u yimiday daawashada ciyaartaasi dhinaca bilowga u ah horyaalka qaran ee kubadda cagta ee dalka waxaana halkaasi waxaana ciyaarta super cubku ay dhex martay kooxda sideed kolaas iyo kooxda ku ciyaarta magaca cid waxaana guushu ay raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca shirkadda guryaha ee jabuuti ee cid loo yaqaano oo ku badisay laba gool iyo eber ciyaartaasi super cubka ee ka dhacday maanta garoonka weyn ee xaji guuleed ee ku yaala caasimadda jabuuti waxaana ay ahayd ciyaartii bilowga u ahayd horyaalka qaran ee kubadda cagta ee jabuuti oo maanta si rasmiya loo furay kulan ay isugu imanayaan maalgeliyaasha ama maalqabeenada oo ku saabsan fursadaha dhinaca maalgashiga ee jabuuti ayaa maalinta britole ka dhici doona hoteelka weyn ee kambeski ee ku yaala caasimadda jabuuti waxaana kulankaasi xigi doonaa maalinta axadiga isniinta fadhiga ay isugu imanayaan ama fadhiga 248aad ee guddiga ama golaha agasin koonfurinta ee baanka islaamka ee dhinaca horumarka taasi oo guddoomiyaha baanka islaamka horumarka lagu sugayo inuu yimaado caawa jabuuti waxaana soo dhaweyn doona wafdi uu ka mid yahay wasiirka dhinaca maaliyadda iyo dhaqaalaha ee jabuuti mudane cali faarax asuube waxaana sida laga warqabo baanka islaamka horumarka uu ka maalgeliyay jabuuti mashaariic badan dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka guriga ummadda ee caasimada jabuuti waxaa ka socday howlaha fadhiga wadaxaajoodka wadamada bariga iyo koonfurta afrika iyo midooda yurub fadhigaasoo ah kulanka 13aad ee wadaxaajoodka dhinaca wadamada bariga iyo koonfurta afrika iyo midooda yurub waxaa ka socday maanta dhinaca guriga ummadda ee caasimada jabuuti howlaha kulankani waxaa si rasmiya u furay wasiirka ganacsiga mudane rifqi cabdulqaadir baamakrama waxaana ka qayb qaadanaya ilaa iyo 16 wadan oo afrikana oo ay ku nool yihiin 300 oo milyan oo qofa waxaa kaloo fadhigani ka qayb qaadanaya wakiilo ka socday midooda yurub iyo qaybaha iskaashiga caalamiga
sidoo kale wadamada ururka ACP ayaa ku tabajira in la hirgeliyo nidaamka cusub ee iskaashiga Yurub kadib heshiiskii magaalada Cotonou 2019 qoladada iskaashiga cusub ee xagga dhaqaalaha waxaa la hordhigi doonaa shirka dambe ee wasiirada ganacsiga ee Afrika iyo Midowga Yurub sida uu noo sheegay wasiirka ganacsiga Djibouti Mudane Arifqi Cabdulqaadir Baamkharaba oo maanta ku wareysanay guriga ummadda waxaa intaas uu ku daray wasiirku in haddii heshiiska la isla gaarno la dhaqaajin doono 13 Desembar ee sanadkan fadhigani waxa uu daba joogaa ayaa uu wasiirka ganacsiga Djibouti fadhiyadii hore lagu qabtay magaalada Kigali ee waddanka Rwanda iyo dhinaca Eid Morissa waxaana ururkani afwaal walaalo ee Afrikada Bari iyo Afrikada Koonfureed oo ku horreeya ayaa uu doorada kale ku bilowday wadamada kale ee qaaradda Afrika wasiirka ganacsiga Djibouti Mudane Arifqi Cabdulqaadir Baamkharaba ayaa maanta daadiyay fadhi ku saabsan horow socodka mashruuca dhismaha warshadda laga dhisayo magaalada Cali Sabiix ee ku taala koonfurta dalka fadhigan waxaa ka soo qayb qaatay mas-uuliyiinta Djibouti iyo qaybaha iskaashiga ee dalka Hindiya sida shirkadda Aircom ee gacanta kula jira dhismaha warshadda ee dib u dhac ku yimid hawlaha dhismaha fadhigan waxaa kale oo ujeeday dejiyeyaasha labada waddan oo ka mid yahay adeegyada Yuusuf Cumar Ducaale dejiyaha Djibouti u fadhiya Hindiya waxaa kaloo ka qayb qaatay fadhigan Yuusuf Giire oo isagu ah agaasimaha mashruuca dhismaha warshadda sibirka ee Cali Sabiix sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Djibouti mashruuca dhismaha warshadda sibirka magaalada Cali Sabiix waxaa la ambaqaaday socdaalkii ku tagay waddanka Hindiya 2003 madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti Mudane Ismaaciil Cumar Geele wasiirka ganacsiga Mudane Arifqi Cabdulqaadir Baamkharaba ayaa wareysiyay kadib fadhigaasi waxa uu sheegay inuu ku rajaynayo mustaqbalka dhow in la hirgeliyo mashruucaasi dhismaha warshad sibirka ee magaalada Cali Sabiix sida laga warqabo ayaa uu yidhi wasiirku 2003 madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu ku tagay booqasho waddanka Hindiya dhismaha warshadda dhinaca sibirka Cali Sabiixna waxay ka mid ahayd arrimihii kala duwanaa ee madaxweynuhu uu la soo qaaday madaxda waddanka Hindiya dib u dhac ayaa ku yimid dhismaha warshadda dib u dhacaasi muddo wasiirku ma aha mid ka yimid Djibouti balse waa mid ka yimid dhinaca dibadda dhismaha warshadda oo la xilsaaray shirkado waddanka Hindiya laga leeyahay waxaa dib u dhaca keenay muddo hawluhu isku xirka shirkadaha la xilsaaray sanadkan bishii Febraayo waxaan isla eegnay ayaa yidhi annaga iyo mas-uuliyiinta waddanka Hindiya socodsiinta mashruucaasi waxaan ku rajaynayaa muddo wasiirku mustaqbalka dhow mashruucaasi in la heli doono dejiyaha Djibouti oo fadhiya waddanka Hindiya dejiye Yuusuf Cumar Ducaale oo isagoo la siiyay wareysi kadib fadhigaasi waxa uu ka warramay ama hadlayay heerka wacan uu marayo iskaashiga laba dowladood u dhexeeya Hindiya iyo Djibouti soga Djibouti iyo Hindiya u dhexeeya waxa weeye ku waligiiba soo jiray laakiin waxa uu dadbada u aasmay markii madaxweynuhu uu tagay 2003 2003 ay ahayd mar waxay projectkan la soo saxay magarnaasay sibirka Cali Sabiix kiibaana ilaa imika socda oo magarnaasay arqalada yaryar oo badan oo ka yimid xagga shirkadaha iyo magarnaasay Exim Bank iyo waxaas ay yaraa magarnaasay arqalada weyn laakiin waxaan u maraynayaa maanta shirkan uu qabtay ministerku in wixii oo dhanba aan ku xalinayno sababta waxa weeye coordination aan jirin kooxaadsiida imika la sameynaya si ay waxa kale u noqoto sidii magarnaasay himiladii madaxweynuhu lahaa in magarnaasay ay hirgasho oo magarnaasay ay samaysanto dejiyaha Djibouti oo fadhiya waddanka Hindiya dejiye Yuusuf Cumar Ducaale oo ka warramayay heerka wacan ee taagan iskaashiga u dhexeeya Djibouti iyo waddanka Hindiya wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka iyo wasaaradda caafimaadka iyo ururka qaran ee haweenka Djibouti ayaa waxa ay bilaabeen socdaallo ku saabsan fahamsiinta dadka gaar ahaanna mashruuca ama hawsha ay qabanayso waxda dhageysiga haweenka dhibaataysan ee loo yaqaano saliidda koobka ololahani ayaa ah wacyigelin ku saabsan kahortaga xadgudubka loo geysto haweenka wasaaradda haweenka waxaa mataleysa marwaxalle abubakar wasaaradda caafimaadkana waxaa mataleysa nimcab huuse iyo weliba faadimo cabdi oo ka socotay ururka qaran ee haweenka Djibouti waxaana siis daba jooga ay u mareen ololyada xisbiga RPP oo ku dhigay xaafadaha 4, 5 iyo 6 ee caasimada Djibouti waxaana haweenka xaafadahaasi ay si cad ugu rarageen doorka waaxda dhageysiga haweenka dhibaataysan dadka qaarkood ayaa qaba in
madaxdani ay tahay mid lagu talagalay in ragga lagu xukumo qoyska lagu burburiyo balse arrimaha sidaasi waxa uu yahay mid ku saabsan daryeelka qoyska waxaana halkaas laga soo aasaasay xaafad walba guddi ka kooban lix haween ah iyo mid ka mid ah ooyada xaafadaasi mas-uuliyiinta wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka iyo ururka qaran ee haweenka jabuuti ayaa lagu si aad u baraday qoysaska ku nool dhinaca xafladaha kala duwan ee 4-5 doorka waaxda dhageysiga dacwadaha ama haweenka dhibaataysan waxaana ka mid ahayd mas-uuliyiintaas faadimo cabdi oo ah ku-xigeenka xogeyaha guud ee ururka qaran ee haweenka jabuuti ururka qaran ku-xigeenka xogeyaha guud ee ururka qaran ee haweenka jabuuti murugur faadimo cabdi dhinaca daryeelka deegaanka ururka haweenka xafada toddobaad ee caasimada jabuuti la dhahdo bahan nabi ayaa waxay qabanqaabiyeen howlgal xagga nadaafadda oo ay ka sameeyeen agaarka ama gudaha xabaalaha xubuli ee caasimada jabuuti ololahani waxaa kaalmo xagga farsamada ka geystay hay-adda nadaafadda jabuuti waxaana haweenka xafadaasi ay nadiifiyeen deyrka xabaalaha qubli oo inta dambe noqday goob qashinka lagu daadiyo waxaana hawshaasi lagu wargeliyey baabuu jeeriyey guddoomiyaha dhismada labaad ee caasimada jabuuti mudane cabdi xasan waxaana ka qayb qaatay hawshaasi ururada dhallinta iyo haweenka ee xafada toddobaad ee caasimada jabuuti oo iyaba nadiifiyey dhammaanba xabaalaha xubuli agaarkiisa dhinaca dalka soomaaliya dagaal xoog leh ayaa maanta subaxnimadii mar kale ka bilaabmay caasimada muqdisho waxaana dagaalkani u dhexeynayay ciidamada etoobiya oo taageeraya kuwa dowladda kureel gaarka ee soomaaliya iyo kooxaha ka biladiday joogitaanka ciidanka etoobiyaga waxaana wararka sheegaya in dagaalkaasi ay ku dhinteen ciidanka etoobiya sida ay ku warantay idaacadda telefishanka aljasiira dagaalkani waxaa laysku haysay hubka noociisa kala duwan waxaana uu ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah caasimada muqdisho ciidamada etoobiya ayaa ku dhaqaaqay inay kalaan ciidamo dheeraad ah caasimada muqdisho kadib markii ay kala kulmeen iska caabin dagaaladii ka socday degmooyinka yaakshiid iyo hodan ee caasimada muqdisho qaramada midoobay ayaa sheegtay in 900,000 oo qof ay ka arreen dagaaladani kasoo cusboonaaday caasimada muqdisho ee dalka soomaaliya waxaana la tilmaamayaa in soomaaliya ay wajahayso mid ka mida marxaabihii ugu darnaa ee ebid ay soo marto gees kale qarax ayaa maanta ka dhacay magaalada beledweyne hase ahaatee qaraxaasi wax ku dhintay dhahde askar ka mida dowladda kumeelgaarka ee soomaaliya waxaana qaraxaasi loo geystay goob ay lahayeen ciidanka dowladda kumeelgaarka ee soomaaliya gaar ahaana goob lagu qaadayay cashuurta isla magaaladaasi beledweyne gaar ahaan gobolka hiiraan waxaa qarax loo geystay guriga uu degan yahay guddoomiyaha gobolka hiiraan qaraxaasi ma ay noqon qaraxaasi cidna kuma noqon balse waxaa la sheegay inuu ahaa bab gacmeed lagu tuuro halkaasi
دلك جاد مدحونها ودك جاد يدرس ديبي عيا كل واقعي إلا سيدي دونو القيب كمدا عن من كي لو هايستي أرنكي عروتي للدولة يلي لقيا ودك فرانسيسكا إلاك قادة يلي سودان يا جاد مدحونها ودك جاد يدرس ديبي عيا كل واقعي إلا سيدي دونو القيب كمدا عن من كي أما أكو أحدا لو هايستو أرنكي أرنكا دولي جاين إلاك مقا عبو أخ بزوي madaxweynaha wadanka Chad Idris Deby waxa uu yiri waxaan amar ku bixiyay ajaalada wadanka Chad in dambiga si aad loo baaro si uu dhaqsaha badal la siidayna nimanka iyo waxba ku jirin hawshani madaxweynaha wadanka Chad Idris Deby waxa uu ku dhaqaaqay arrinta iyo hadda la wada baaritaan ku saabsan in arrintu la doonayo laga qaado oo la geeyo wadanka Faransiiska inay ahaayeen agoomo iyo inkale waxaan hadda gacanta lagu hayaa 17 nin oo iyagu dhashay qaarada yurub gaar ahaan la Faransiiska iyo dhinaca waddankaasi Spain haddii jiraha Spain oo fadhiga waddanka Cameroon ayaa waxay tiri aqoonsiga la dirnay waddanka Chad gaar ahaan deegaanka Abashi waxaana qosulka soo socda xal caafimaadka muwaadiniinta Spain ee ugu gacanta ku jiray ama lagu qabto waddanka Chad ee laga xirinayo arrinka ururka akhdisay ku dhaadan ururka dowliga ah ee waddankaasi Faransiiska laga leeyahay hay'adda hasa ee ka tirsan qaramada midoobay waxa ay waday baaritaan ku saabsan in arrintii la doonayay laga qaado Sudan iyo Chad ay ahaayeen agoomo iyo in kale hase er waxay leedahay waxa jira qayb ka mid ah arrintaasi inay ahaayeen agoomo hase ahaatee waxay sheegeen arrintaas qaarkood in ay leeyihiin aabood iyo hooyadood afayeenka hase er wadanka Chad ayaa waxay tiri waxa hadda wadnaa baaritaanka laakiinse waxaan hubinay arrintaasi qaarkood inaysan ahayn agoomo oo ay leeyihiin waalidkood waxaana wadnaa dhakana tiri baaritaanka xogayaha arrimaha dibadda waddanka Mareykanka Condoleezza Rice ayaa maanta booqasho ku tagtay waddanka Turkiga si ay isku daydo inay khafifiso khilaafka soo wajahay Turkiga iyo ururka Kurdiyiinta ee lagu magacaabo PKK Condoleezza Rice waxay ka degtay maanta magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga si ay uga qayb qaadato ashir ku saabsan arrinta waddanka Iraq Condoleezza Rice waxay sheegaysaa inay dejiso xaaladda Turkiga iyo kooxaha PKK ee Kurdiyiinta ee ka dagaalamaya waqooyiga waddanka Iraq xogayaha guud ee arrimaha dibadda xogayaha arrimaha dibadda waddankaasi Mareykanku waxa ay ugu baaqaysaa madaxda waddankaasi Turkiga inaan lagu qayb karin haba yaraatee dagaal dhinaca waddankaasi Iraq waxaana taasi ku macnaysaa inay hub dhinayso xasiloonida waddankaasi Iraq Condoleezza Rice waxa ay la kulantay ra'iisul wasaaraha waddankaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo waliba madaxweynaha waddankaasi Turkiga Abdullah Gül waxaana Condoleezza Rice ay ka dalabtay in la joojiyo dagaal markaas lagu qaado waqooyiga waddankaasi Iraq shirka ka soconaya magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga waxaa kaloo ka qayb qaadanaya wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iran shahar mutaki dhinaca waddanka Turkiga waxaa ka dhacay banaanbaxyo lagu soo horjeedo imaatinka xogayaha arrimaha dibadda waddankaasi Mareykanka Condoleezza Rice oo yidhi maanta gaadhay waddanka Turkiga shirka ku saabsan arrinta waddanka Iraq ee ka soconaya waddanka Turkiga waxaa ka qayb qaadanaya saano sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iran manushahar mutaki oo isugu gaaray waddankaasi Turkiga waxaa la khilaafka soo yeelay mid uu khafifinayo khilaafka u dhexeeya Turkiga iyo ururka Kurdiyiinta ee lagu magacaabo PKK kasoo dambeeyay wadayaal warbixin laga soo gaaray habeenkan caawa dalka iyo caalamka oo socda telefishanka Djibouti satellite-ka iyo internet-ka dib u kulmi doona habeen dambe war kala mid ah haddii baralka dhabta qor sax laga tagaya dhamaantiinba nabadgelyo iyo amaan Allah